قدومي هر متقن بارلمان كمدن محمد عثمان جواري قدومي هر بارلمان ك شيخ آذن مذوبي أهنا قدومي ها قلها دحه دمان حبناها بارلمان ك دغن ك بعض الصحافة قيبها كلا دون بلشدة كسو قيب كلا حفلة دان شرف وين إيتهاي إن أن مانتا أنو كراميسان كسو قيب قالك حفلة دان لغدا فرايو هملا قرن آدي آدا نوك مهل علينا يا كسو قيب قلكينا وحان سيدا قدوميه وغا رالقرنت وغا بحيي كولايلكا iyo daahitaanka shirka furitaankiisa oo naga daahay aan ka cudur daaranayaa ana sida uu uga cudur daatay gudoomiyaha waxaana ilaabaynay gudoomiyasha xisbiyada dhamaantood gaar ahaan Fawziyo iyo Maxamed Umar Caymow oo runtii halkan kelimo qiimo leh ka soo jeediyay intaas markii aan ka gudbo waxaan u maleynaa in dadkii iga horreeyay dhamaantood ay tilmaameen geedi socodka dowladnimada meesha uu ka soo bilaawday caqabaadkii la soo maray meesha la maraayo hadda annaga dhammaanteen inuu waajib na saaran yahay in aan diiradda saarno ka fikirno tilaab kasta oo aan qaadayno maxaa yeelay xilliga aan ku jirno ayaa wuxuu dalbanayaa inaan u dhaqaaqno jihada saxan sababta sidaas aan u leeyahay waxay tahay waxaa la soo maray 20 sano oo xukun military ah waxaa la soo maray dhowr iyo 20 sano oo dagaal sokeeye ah waxaa la soo maray malaha 10 sano oo dowlad ku meel gaar ah maanta waxaa noo dhisan dowladdii labaad markii laga baxay ku meel gaarka marka waa inaan isweydiinaa xaggeen soo gaarnay meesha aan joogno waa xaggee jawaabta ay u badan tahay inay qofka mas-uulka u soo degdegto waa dalkan wuxuu u baahan yahay axsaab siyaasadeed afkaar siyaasadeed oo cusub oo ka gudbisa marxaladda 4.5 ama 5 baad arabta leh in dadku u gudbaan afkaar siyaasadeed iyo mabaadi inay u gudbaan oo qabiilku oo ku haro qaraabanimo laakiin dadku waa isku raacaan aragti siyaasadeed iyo mabaadi' siyaasadeed waxaan aaminsanahay inay u tahay dalka arrin wanaagsan walaalkay madaxweyne xasan sheekh iyo walaalkay jawaari aad ay uga hadleen waxaan dhihi karnaa maanta dadka soomaaliyeed waa laga yaabaa dad badan inay ka haystaan in xaalad xun ay ku jiraan laakiin aniga waxaan aaminsanahay cagsigeeda waxaan u aaminsanahay waxa waaye garaadka bislaaday ee dadka soomaaliyeed ayaa wuxuu muujinayaa meesha ay marayaan dadku marka inaan isnaqdinno oon wax iska sheegno oon istoosinno si dalku hor u kaco waxa keliya oo ku imaan karta waa axsaabta siyaasiga qofkii dowladihii la soo dhaafay xilka qabtay oo contribution ka geystay waxaan aaminsanahay waa qofka ugu laxajacaylka badanna dowladdu inay soo socoto maxaa yeelay waqtigaa ka galay xoolaha ka galay waxaa laga yaabaa saaxiiba inay uga dhinteen qaraab inay uga dhinteen inuu dabada ku dhiga ma dhici karto laakiin haddana qofku waa siyaasi waxba uma muuqan kara waxaas muuqda marka xaggee ku gudbinaynaa waxaan ku gudbinaynaa axsaabta siyaasiga dhexdooda waxaan u gudbinaynaa si positive oo dalka dhisaysa kor u qaadaysa maqaamka qofka soomaaliga muujinaysa in la ilaaliyo ama dadku ka midaysan in la ilaaliyo xuquuqda ama islaamiga ah ama qofka muwaadinka uu leeyahay maanta dadka soomaaliyeed maalina uga basil yihiin dowladnimo aniga ma soo arkin waa loo basil yahay dowladnimo
محي وبانتاي مركا وحي وبانتاي وحي وبانتاي إن اللن ما هذا هب أفكارتنا أنو أرورنو وأنو ميل قارسينو إلهي سبحانه وتعالى dadka meeshan jooga iyo dadka Soomaaliyeed oo kale in badan oo kamid ah fursad wuxuu u siiyay inay saameyn ku yeelan karaan siyaasadda codkooda in la maqli karo ka fikir 12 milyan in misa fursad u heli karto codkooda in la maqlo waxaan aaminsanahay in kooban sidaas darteed waxa waajib nagu ah inaan ka fikirno qof kasta oo Soomaaliya meel kasta oo jooga waxaan hubaa inaan wada xasuusano 1990kii ilaa hadda dadaa xero qaxooti ku jira oo fadhiya kuwa lagu dhalay kuwa kala lagu dhalay mas'uuliyadda ayaa iska leh mas'uuliyadda waxaa iska leh qofka Soomaaliga ee maanta tala beeri kara waxaa laga soo sheekeeyay axsaabta siyaasadeed meelaha ay soo mareen iyo meesha ay ku istaageen bilowgaana cusub runtii sharaf weyn ee ii taabaanta inaan ka mid ahay xisbi xisbiyada ka mid ah waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan aaminsanahay wadiiqada ugu haboon oo ama xukun lagu gaari karo ama wax lagu toosi karo inay tahay axsaabta furan waxay suurtagelinaysaa dad kala duwan afkaar kala duwan da' kala duwan inay fikir wadaagaan qaran lagu dhisaayo nooma suuragelin xilligan ka hor walaalkay madaxweyne xasan sheekh aadaan uga mahadcelinayaa runtii xisbigan intii aan wadnay waxaa ila garab taagnay dhiirigelin aan joogto lahayn inuu maanta ka soo qayb galayna waa uga mahadcelinayaa sidaas oo kale walaalkay guddoomiye jawaari oo aan hubo nin khabiir ah aqoon u leh arrimaha xisaabta arrimaha sharciyada sidaas oo kale wuxuu ila garab taagnay ama xisbiga la garab taagnay talo iyo toosin iyo dardaaran waa uga mahadcelinaa mar kale inuu ka soo qayb galay xaflada walaalkay si aadan yacnii runtii xisbigan wuxuu ku soo kordhiyey wax weyn waa laga yaabaa dadku inay siyaabo kala duwan u fikiri karaan laakiin anani waa la soo shaqeeyey intii aan la shaqaynayay guddoomiye baarlamaan oo ka hambalsan oo ka aragti og qarannimada Soomaaliya iyo maslaxada qaranka ima soo marin waa ku maasayaa maanta inuu aqbalay inuu noqdo guddoomiyaha golaha dhexe sidaas oo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhallinyaradii iyo odayaasha gabdhaha xisbigan waqti badan ku soo bixiyey aniga waxaan ahay qofka ugu dadaalka yar ee waqti geliyey wiilal iyo gabdha halkaas u fariistay ayagaa halkan soo gaarsiiyey guddoomiye salaamaal iyo saaxiibadiisa aada u mahadsantiin intaas markii aan ka gudbo waxaan wada ognahay xisbi maalin kuma soo dhammaystirmo waxaa lagama maarmaan ah in tallaabooyin isdabajooga la qaado waxaa noo bilaabatay marxalad cusub oo dhismaha xisbiga u galay xilliga ku meelgaarka ah ee laydiin sheegay ee 6 bilood ah waxaan rabnaa in lagu diyaariyo shuruucdii lagu dhammaystiro lagu diyaariyo golooyinkiisa kala duwanaay shirweynihiisi oo qabsoomo si rasmi ah noogu dhisto insha allahu tabaaraka wa tacaala raaliga hada aniga hadda kulalku maanta ima daro meel qabow baan ka midanay mararka qaar waxaan is weydeenaa maxaa dawladnimada Soomaaliya u hana qaadi laada
هدي سنجرين أحزاب سياسة هدي سنجرين أفكار كالدولو تلس بربر لغو لبس لأيو دولن دمضا لغو لسو مالا لما غاركا مركا وحن آمسانا هاي مرحلة دان سيدا ورالكا مدعوين حسن وكرا وياتي إن هاي تاي مرحلة مهمة مهم ما دتك الصوماليات ماشى الدولة نمدوا أي كم كم يسو وحاربنا هنا أحزاب النقض وحي كانكم مجرتي قبيل قبيلكو ووحان أولى لناي وح مشكلة ماله لكن وحاربنا هنا كلا دوانا الآن أفكار سياسية قفكو من سنة هاي هي هاي بتيسة تاسو أن رجينا هنا هنا نقارسو وحان وضع جعلنا هاي أو أه دولة شرعي كردستان شرعي احترامتا كشقي سكرامة مواطن كصوماليات كشقي نيسا هرمركا دالكا إنه ينوان لسانت حل كان عد إله وقرا هليسا لكن دتك وحاول ديقا نبات وحاول ديقا عدالة وحاول ديقا إنه رأي قودة قد بكران سحرة ونبات وحن ربا لبن مثالين عن سوقاته واجي اللي دورتي دور آيادة مدى حيقو كودكتي وعن كاردكتي فكر كيك السياسي غا إنا يبيسو نغط وحاكالون آدو حسوستي نبي محمد صلى الله عليه وسلم مركي عربتو نسائين كعبادة وادونتي بياك علي والد وادنتي دبا الله نسي وحي اسكو قبتين حجر الأسود كا يا سارايا ماشي على سارايا والي فهمان ملينا محيا لو حي واركا يا شرف رنتي واد كاتاي وحي كل واتين لاسكو دلو نين اضيع او عاقل هايري وربل جوجيا وحي ركو الرمى الباب كهبل قفك كسو قلا هذا هو اللي يبنه وحيدا هو قلنا قفك كسو قلا وملائكة ارتينا نرم علينا وحواي النبي محمد صلى الله عليه وسلم مركو سو قلا وحيدا كل جينا وأقبلنا قصدوا بركة وماشى هذا سو صعد نبي محمد محوس سمي ما سقى على حق هذا ماشى ساري ما سوى حكلو سمي go iso fidiyay dhagax iyo dhaxda ka dhigay kulli geesaha laga qabto limada sharaf ka in la wada qaato waxaan u maleynaa in la fahmay risaaladaas dawladnimada waxaan rabnaa sharafkeeda inaan wada ilaalino mid la doortay oo xil haya mid xil ka tagay mid aan xil qaban waligiis waxaan rabnaa inaan dareenno inaan leena waxaan rabaa inaan u gudbo aayadaha baa u soo noqdoonaa ma ilaabin waxa maanta annaga aan raadinayno kun sano ka hor dadaa haysta hal yucqal haada annaga hadda waxaan raadinayno dowlad dimuqraadi ah kun sano ka hor dadaa haysta dadka meeshaan fadhiya ee dadka soomaaliya inta qof oo fursad u heshay inay tagto dal dimuqraadi ah عرضي كبضانت أفرت ما يدي يا كنت ما يدي قف دبتك وانو ويراي قف كسو بحي جامع عبد وانو ويراي رقي قرن كان سوا أساس إيا قبله با وحي أقول هذا أفرت سنة وإن ليس دورت ما أنت أنت نبضان شهادة جامعة مدد عن سيدنا انت او دران صوبو غني هدنا مرر كقارة وحا اسلا ده هاي قرات كأنو ما قارسي سيني هاي ماشي رقاس او قارسي سيني بس واقعو سيا قران نمدان ليك بدنا اصو داتي حول بدنا لغو سو بحيي
habeena badana loo soo jeeday anigu malihi adigu malihi Soomaaliya wada leh meesha nooga aadan inaan buuxina loo baahan yahay waxaan ognahay maanta oo aan la iska indhatiri karin in caqabaad ay jiraan dowladnimada hortaagan intaanaan caqabaadkaas hore u gelin waxaan rabaa wax yar inaan idhaah waxaan u malaynaa doorashadii la soo dhaafay waxaan idiin ballan qaaday inaanan dowladda wax ka sheegaynin ballantii waa ku taaganahay laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego hadda xisbigan hoggaaminaa oon rabaa fikirkiisa inaan idiin soo gudbiyo sida uu wax u arko warkaas macna ma samaynaa okay dowladnimo waxaa asal u ah heshiis maanta marka aa fiiriso amniga xaaladiisa xaaladda siyaasadeed xaaladda dhaqaale xaaladda bulsho qof weyn maanta inuu ka aamuso mustaxiil waay waa inaan ka hadalnaa uga mahadlayno inaan dowladda dhaleecaynayno waa ognaha culayska yaalla laakiin waxaan rabnaa inaan sheego sida aan aaminsanna haddii aan la helin haddii aan la furin aragtida siyaasadeed haddii aan xurriyaadka dadka la damaano qaadin waxaan aaminsannahay inaan wax badan laga bedeli karin xaaladda hadda uu dalku ku jiro dalkan waxaa hortaagan mu'aasasaadka dowladda ama institutionada ama hay-adaha dowladda oo aan awood buuxda u lahayn adeegii loo idmaday inay qabtaan waxaan ku soo jirnay malaha 30 sano dagaala maskaxdeenna mar walba waxaa laga yaabaa inaysan la soconin xaaladda hadda la joogo oo waxaa ku rajaysgaraysan ay yihiin 20 sano kor oo wax ahaay waxaan u baahannahay inaan dib u abdeed garayno xaaladda aan joogno qiimayno ka fikirno maxaa ummadda soomaaliyeed dan u ah qof kastoo maanta xil loo dhiibo waxaa la saaray mas-uul waxaa la saaray culays waxa la qaba karana waa kooban yihiin xaqiiqo waay laakiin soomaalidu waxay jecel yihiin inay fursad u helaan ra'yigooda waana wax fiican waxaan aaminsana waa wax u baahan inaan dhiirigelinno xuquuqda dadka diinta islaamkana waa damaanad qaaday dastuurka noo yaalla waa damaanad qaaday waxaan u baahannahay marka inaan ilaalinno qof walbo naga mida ama mas-uul ahaado ama qof caadi ha ahaado inuu ilaaliyo xuquuqdaas inay hirgasho mararka qaar waxaa laga yaabaa in qof dhibaato ku dhacdo dad inay dhibaato ku dhacdo inaad tiraayo ma khuseeyo waa ku khuseeyaa haddaadan meeshaas uga hortegana waxaa laga yaabaa inuu kugu yimaado meeshaada cadli wax ka weyn ma jiraan qof walba oo soomaaliya waxa uu raadinaya waa cadaalad kuraasta waa kooban tahay inta helaysana waa kooban yihiin laakiin waxaa loo baahan yahay cadaalad baaqeennu marka wuxuu yahay maadaama xaaladan lagu jiro la rabo doorasho in la aado 2020-ka sidii lagu aadi lahaa in laga shaqeeyo maxaa ugu horreeya dastuurka in la dhammaysto waxaa loo baahan yahay nidaamka doorasho inuu caddaado nidaam xaqa cadaalada la yska wada arki karo lagu qanacsan yahay konflikti aan keenin uu noqdo mararka qaar waxaa laga yaabaa inaan isniraahdo maxaa loo dadajinaa waxaa loo dadajinaa caddaan la'aanta
habka doorashadu u dhacayso iyo waqtigeeda waxay daciifinaysaa hay-adaha dowladda. Marka dowladda iyo dadka kale oo siyaasadda inay ka qayb qaataan raba iyo dadka Soomaaliyeedba waxaa u fiican xilli hore inay waxaanu caddaadaan okay yaa ka shaqaynaya. Waxaa ugu horreeya dowladda, xisbiyada siyaasadeed, dowlad goboleedyada, dadka waxgaradka, qaybaha kala duwan ee bulshada inay ka qayb qaataan. Sababtuna dastuurkan waa ku meel gaar legitimate wuxuu ku heli karaa inuu helo qitaac waasica oo ka qayb qaata oo input geliya. Waxaan rabaa inaan dul istaago kala baxsanaanta hay-adaha dastuuriga oo ka dhawaajiyay walaalkay guddoomiye Jawaari hay-adda baarlamaanka iyo garsoorka iyo fulintu inay kala baxsanaadaan. Waa wax hore loogu soo gubtay, waa wax la wada arkay. Maanta uma baahnin hay-aduhu inay hal meel ku aruuraan. Waxaan u baahannahay hay-ad kasta in awood loo siiyo shaqadii loo xil saaray oo si saxa u gudato. Waxaan ognahay amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya inuu hoos u sii dhacay. Marka ciidamada la tiriyo waa tiro badan yihiin, cadowga marka la fiiriyo awooddiisu waa kooban tahay. Waxaa jooga ciidamo ajnabi ah oo diyaar u ah inay caawiyaan. Haddana weli wixii la filay iyo wax lamidaba ma jiraan. Marka mararka qaar xalka aa ka fikirayso waa inaa ka fikirtaa maxal dhabaha mase waa xal mashaakil soo abuuraya. Ururada bulshada walaalkii uu hadlayay codsiga uu soo gudbiyey oo ama ku saabsan magaalada Muqdisho ama Soomaaliya guud ahaan, ani waxaan islehbaa codsi aan la gudbi karin. Magaaladu inay sidaan u xirxiraato amnina uusan jirin, annaga waxaan aaminsannaa istaraatiijiyadaas diba loogu laabto. Ciidamo waa joogaan, saraakiilaa joogta, ninka xagga fadhiyo Sharif Shiiquna xildhibaanka ah isagoo 70 jira habeeni maalinow shaqaynaya waagii aan joognay, ilaa shabaab meeshaan laga saaro afgooya isla tagnay waa lagu guulaystay. Hay-adaha amniga waa inay wada shaqeeyaan, shacabkuna waa inuu taageeraa, dowladda waa inaan dareennaa inay la dagaalamayso Al-Shabaab. Mararka qaar waxaan maqannaa shabaabaa la rabaa in lala heshiisiiyo. Dekedda Muqdisho shabaab canshuur ka qaadanaya anuu ma garan sidaa ula heshii karto. Shabaab waxay u baahan yihiin in lala diriro, hay-adaha ay ka cabsadaan ay yimaadaan, dadka loo abaabulo, dhinacaanaan diyaar ka nahay inaan ka qayb qaadano. Gacan ku siino dowladda wixii karaan keena. Waxaan rabaa inaan u gudbo khilaafka labada gole ee raagay hay-adaha sharciga, sharci dejinta. Waxaan rabnaa inay wada shaqeeyaan. Hadday ku filnaa waayeen, gacan aan diyaar la nahay inaan dhex galno, u cadaalad falno, ka shaqayno si ay u wada shaqayn lahaayeen. Arrinta kale oo iyadana muhiimka waxa waaye maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada dalkan federaal annaga ku soo hogaaminay. Soomaaliya hadday rabto federaal inay ka tagto waa inay isu timaado, go'aan ku gaarto, nidaamka siyaasadeed ay rabto inay raacdo. Aniga waa ogtihi waxaan ka imida maxkamadaha Islaamiga. Maxkamadaha Islaamiga ra'yigooda wuxuu ahaay federaal dalka uma fiicno, anaana ku hogaaminay. Laakiin markii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf raxmatullaahi calayhi wadahadalka aan la galnay waxaan ku heshiinay si horta dhibaatada loo yareeyo federaalka inaan waafaqno. Waa waafaqnay, hal maalinna kama leexanin. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ku mahadsan inuu suuro geliyey hirgelintii federaalka. Haddii dowladda dhexe iyo dowladaha federaalka ay wada shaqaynaynin
ma sheegi kartaa habka lagu gaarayo doorasho? Haddii xisbiyada iyo dowladda aysan wada shaqaynaynin, ma sheegi kartaa sida lagu gaarayo doorasho? Maya. Okay, intaas wax ka duwan haddii jiraan, ayadana waxaan jecelnahay in naloo sheego leera maya, doorasho suurtagal ma aha, sababkan iyo sababkan aa jira, raalli ahaada. Inaan fahmnaan rabnaa ku taragalno. Waxaan rabnaa marka inaan xoojino wadahadalkii ka bilowda Garowe oo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe isugu yimaadeen, madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo uu ku ballan qaaday inuu sii wadi doono. Waxaan rabnaa dib in loo soo celiyo wadahadalada, dib u soo laabtaan. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano isu soo dhawayntooda iyo horusocodkooda. Maanta waxaan samayn karnaa taariikh, waxaan samayn karnaa ummad mathal laqaata, ummad tusaale loo soo qaato oo burbur iyo meesha ugu fiican gaari karta. Laakiin taas waxay u baahan tahay inaan ku dhiirano xalka, inaan is-aqbalno, inaan ka wada shaqayno danta qaranka. Dalkan qof kastoo Soomaaliya waxaa ku filan inuu nabad yahay, cadaaladna uu helayo. Soo sidaas maaha, taas waa wax la gaari karo. Cadaalad darro waa ku soo gubanay, ma rabno inaan dib ugu laabanno. Dowladda waxaan karankeedahay, maalinna kuma eedayn. Laakiin waxaan rabnaa karankeeda inay la hadasho maamul goboleedyada. Ma karankeeda mase karankeeda ma karankeeda wa waxay u baahan tahay lamaar. Waraan wada hadalna kaalaya. Marka meeshuna waa kulushahay, waxaan u malaynaa marxaladuna waxay dalbanayaan wax badan in la sheego se ay la tahay. Maamaayada aad uma aqaano, laakiin hal arrina igu soo dhacayso oo aanan jeclayn inay dhacdo. Nin reer baadiyaa waxaa ka dhumay rati miyaamase waa niriga ma aqaano. Marka meelay ka laacatay waa dabagalay, waa dabagalay, waa dabagalay, wuxuu u tigay neefkii oo libaax dishay oo dhintay. Waa soo laabtay, wuxuu ihi inta markay ka leexaysay yac rabtu. Qarankan ani waxaan aaminsanaa maanta yaca uu baahan yahay. Shalay annagoo joogno korkaana ku duway, waqtiyaa lagu baxshay, dad badanoo qaaliyaan ku weyna ma soo beentay. Abaalmarintooda waxa waaye qarannimada inaa ilaalino. See ku ilaalinaya? Waxaan ku ilaalinaynaa billatii hiya axsan, billatii hiya axsan. Aayadihii aan rabay inaa idiin sheego waxaa ka mid ah walaa tastawi alxasanatu walaa sayi'a idfac billatii hiya axsan. Ani waxaan rabaa taas inaan mabda' ka dhigano, laakiin xaqa inaa sheegto waa ku khasbanta, xaqa inaa sheegto waa ku khasbanta. Calaaqaadka arrimaha dibadda xaaladdiisa waa aragteen, maamul goboleedadii xaaladooda waa aragteen, wadahadalladii mataqaanaa walaalaheenna reer Soomaaliland meesha u gaaraan waa aragteen, dariskii waa aragteen xaaladdeeda. Inaa iska fiirsanno ilaa wax kasta iska dumaan suuragal maa. Dowladda waxaan la garab taaganahay inaan la qabanno wax alla wixii karaankeenna. Iga raalli ahaada arrin dhacday aan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo. Ani iyo madaxweyne Xasan dhex martabaagi aan joognay Garowe, xoogaa madaxweynaha waxaa lagu xama jiray inuu rabo inuu dowladda rido. Marka gaar ah ula baxay waxaa yidhi warhaadhe, adiga waxaad leeyahay dowladda ridaysaa, bal maxaa jiray isheeke? Wuxuu dhe xaashaa lilah, waxba kama jiraan. Haye, cabaaraan sheekaysanay, gacantaan ka qabtay, madaxweyne Farmaajo aan u geeyey waa kana. Waxaa yidhi madaxweyne, ninkan wixii lagu xamanaayo been waaye, labadaada sana inaad dhamaysato ogol yahay, laakiin wuxuu rabaa konsenkiisa inaad dhegaysato. Wuxuu dhaa waa aqbalay, waa ballamee, laysma arkan ilaa hadda.
إلهي سبحانه وتعالى أرض وحوي دسرنا الرب نحرس لنا ونسيه وحرم نادتك الصومالي المال الجوغان إلى قرمة باللابان مركي دط لنتو كذب انتي عن أرضي لهين عن هرأو ديار قرونو محانكو إلى أرضة بلشدو أرماها سكفر فرعوناينا دوركو ده حقاتانو دولتا إيا سياسيين تا إيا محانكو إلى مامل قبلتنا كعانا كاكيستانو سيجارة وحارة وعينا عرس وجديو داتكا جوجا ديبدا أما مركي قال لي دياس قرا إن أي متقا أنا كيف قاتا أنا أوشا إن أن أكد نور غرمانو داتكا ولا لها إن وحي أنا كفر الله إن أنا كفكر نصيدي لوه إلى هاي أدي هذا وما سنتهم شرفا يوتا مانتا أنا إن كسوق قبل حفلة أدي هذا وما سنتهم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.